السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا وركا تيفي غا قرنكا ومالين كاليو غي سياشا حوغا دالكا سوماليا دي كوغو جرتا اي كوغو جران نميستركا وجيغا كوغا دغالكا كردنكا هارغا كحسادا سي دالكين وغارو نباد برواقيا حسلوني محاينا لقود بونينا غرب استاغنو غي سياشا دغالكا كسوغان إلا يا قولي عيدن كينا دغالكا حقا كجرا يمين كسا كسو دوادا قضبادي وركينا وغاوينا رئيس الوزراء دالكا يا وحاو دافر مشاريع في ماذا ودالكا لغير قلينيو اللي بانا دا قولها شعب كبرلمان كدالكا واخرين تيسي دحاد مرسيه هند شرعيات كقوحو تيغا ايا مغان قليا دونكا محكبة سارة دالكا وفري ستاي لغيسي دعود مامول وكردنا مامول كقوبل كبنادر ايو حيسادو دحيسا دالكا ايران ايو إسرائيل او سارو كعدي قضبا دا اي قضبا كالوان قردو ايدين دمسترو ان شاء الله مانتا ماشي أي مرايين حلقي يوشع من النون ماشي ومرسينا أي عمالغة من كحورينا بيت المقدس أي ضلك إنه مانتا مرايا خوارجنا عمالغة وكسيحون تاعي عمالغة اللي منحو كندون أي بآيين أبو الدين شيء مين كون دولة اللي مدنا وفساديين دتكنا واللهين دينتي لاينا وفساديين مركو حواجبة عذر هذه الرد بني إسرائيل أي لهاين ولا إسقاط قبسي هي خلافاتك هي إسقاط دبوريدي هي قفل ب إن إمارة ده هذا قارك يدنا كوه حد كده هذا إيش يبربغاند يدور ديو ما ترى إن دعائينا يوحن جنون لابورا يلمي يرو مارت الميديا أنت لقى هول جدي وحي رواس كل شيء جاي وحاس ودقن كل هرب بني إسرائيل فساد جاي وأنا وحي النبي الله موسى النبي الله هارون أنت لقى لقوا الجهاد كل لقى باقص دي دول نمر ولا نراي بدأ فرصة أنا كبرنا إلى أن كتبنا تاس إيه أن أنو سكدوا بنا قد يدد الحرين اسمها الدولة النمدة هي وحدة ومدة أن أسوق قدمنا واللقوهي دي فهد من سرخود عضو ما أخذ حجرين أنا أقول مركلة وركي ودى ميستران رئيس الوزارة دالكا يا وحا أودا فري مشاريع في ماد ودالكا لغير قلين يو سيدة كورا ميسوري هنا نصر بشير علي رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حمزة عبد برة هي مانتي دافرة إلى مشروع ولقوه رمرين يو هذه كذا عافمات كذلك أو كلا دم العافمات إيو تلالك كوفيد 19 كواسو وحوين كبدل دوانا مركل هيرجل يو تيادا يبهي ذا عافمات حل جاني كتير تدلك هنا رئيس الوزراء حمزة عبد برة يا تلمامي إن مشاريع يعني أي كوسو بيجمن وقت باهي وين لاقبو oo deegaan badan oo muddo dheer ay maamulayeen kooxaha qawaarijta laga sifeeyay isla markaana ay dadku u baahan yihiin adeegyo kala duwan oo ay dawladooda ka helaan waxa ilaahay mahdiya mashruucyadani waxay ku soo aadeen xilli baahi weyn loo qabo in dadkii laga xoreeyay qawaarijta iyo terroristiga in la gaarsiiyo services ki illa garsi hilligi ugu darnayd oo loogu baahi badnaa way marka maadaama dadkii la xoreeyay 15 sano ay nimankii dul fadhiyeen oo il wiilki ama gabadhii ku dhashay ay u qaadiyeen hadda oo ay xeerar samaysan karaan oo inta ay dul fadhiyeen nimankay ka tageen dadkii waxa weeye waxa loo baahan yahay in la muujiyo inaan dawladnahay oo nuufi aanahay oo ayagu hadii ay baahi ku dileen oo ay jahli ku dileen inaanu inaynu baahidana ka saarayno jahligana ka saarayno shaqo weyn baa u taala marka dawladda Soomaaliyeed mustawiyadkeeda kala duwan heer federaal iyo heer states ka hadayno labadaba mas'uuliyad aad u weyn baa saaran waxa laga rabaa dulkaas la xoreeyay oo laynaga rabaa oo culayska ugu weyn uu inaga saaran yahay inaan caafimaadki siino inaan biyihi siino inaan korontadii siino in aan booliskii iyo nabadgelyadii siino inaan judiciarygii iyo maxkamadihii iyo garsoorkii inaan geyno inta waa laynaga rabaa waxaa laynaga rabaa inaan maamuladii u dhisno iyo golayaashii deegaanka inaan u dhisnaa laynaga rabaa waxaa laynaga rabaa inaan dib u heshiisiin ka sameyno iyo waxa weeye reconciliation meelaha dadka isku direen
أي وذا كلا جيين أي إسكو ما رح يسوي ذا جيين إنن ورالينه ودي بيسوي صن الله عن بعنا أنت أصلاً وحال إسكو يره ذا وينو بحناي stabilization وزيرك عفومات كيا الشجين مشاريع دانا قيب كتهاي قرشياش وزارة دا يقول إجمن تقارن كيد هير جلسو قبل الله دمر كي هلا الضارتي إن مشروع عن لقب اليوم إن بدن أو كمن أه واجس للدورنا يي وحا معمولة يوقع عندك هاي خوارجته وهذا إما كأي عندك سهان الهن الصرقل أي نقل الهن إن أذيع الجارسيو لكن وحا إلى مهندس أه قبل الله إن هيران يوشاب الله الأحد إن ما أنت دجان بلارن أو مركي هراء أي عدو جهايستي إن ما أنت حر أي هين ولا جحر أي أذيع الأوجار الدانو لجنة فرين دانو أي إلهي تصنع وحا يحوجن دانتا إن يونيفرسال هيلث كفرج كنا ويبلارن دانتا إن أذيع بحنتي يوم أعطي مسؤولية وزارة عفان تكسر ناد ماله الحر أي إن لو جر مدنى إن قيم أي كنا غنطة مسؤولية داس إن جذنو oo meelhii la xoreeyo in la gaarsiiyo adeegyadii in la gaarsiiyo iskuuladii la gaarsiiyo cadaaladii la gaarsiiyo amniga la gaarsiiyo dadkii ay dareemaan in khawaarijti argaxsada ay karaysteen labadan mashruuc oo fulinaysa dawladda Soomaaliya ayaa waxa ku baxaysa lacag ku dhow 200 milyan oo dollarka Mareykanka ah waxaana ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre hoosta ka xariiqay in lagu xisaabtami doono hay'adaha hirgelinta mashruucdan loo xil saaray si loo xaqiijiyo mira dalkooda arinta ku saabsan in dawladda Soomaaliya ay ayadu ay dadkeeda ay service-ka gaarsiiso waxay leedahay dadan khaas ah oo ah inay isku xirto qofka muwaadinka ah iyo dawladdiisa isku xirku halkaas uu ka imaraya ee qofka muwaadinka ah in ay midan cid kale wax siiso iyo inuu arko إن على كيس وتعين هذا الدولتي سي سافس كسيرس وكل دوانتها هذا وكل دوانتها وأنا وكل رضم في عنده نصر بشير علي وربهن تقرن كمجال هذا مغدشو مدنيا شا قلها شعب كا برلمان كا فيدرال كا سوماليا يا مانتا وحاي أخرنتي كوبات وأخرنتي سدحاد إمرسيين شرعيات كا قحوتي يا مانجلي دونكا sidoo ku warramay wariyeena Ibrahim Guudle Isxaaq guntanka makoramka kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ku furmay 104 xilliban waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe sida uu qoray qodobka 9aad faraqadiisa labaad ee xirooska golaha shacabka xillibanada golaha shacabka waxa ay mooshin ama soo jeedin wax ka bedel qodobada ay ka soo gudbin karaan عند الشرعيات كمركة ومريو أقرنت لبات كهر انت أنا خشت سدحات دوسي قد بين أفر يلباتن ساعدو سدا سدرات جدنا لحيو تمنح اللبان وكتر سنقولها شعبك أي موشينا مسوجيدين وحكا بدل القضبا هذا وحي كسو قد بين عند الشرعيات كقحو تيغا يومين قليدونك وحن موشين كاسي أمسوجيدين تاسي قولها هو أخريي حلبان عبد السمد معلي المحمود ودوميها قدقي حيروساتك أنشحة حسانده يدريالك يقول شعبك مدن قدومي وحان سوچي دينينا إن قود أهام بلغة سعر قضبك لباتن يتضبات هشيسك هندي شرعياتك قحوتيك أو كهد لي قاعدة شدة دالة شدة صومالي إن سيدوك لي قدو كسو دران تلا سوچي دين تي قضبك لباتن يسديدات هندي شرعياتك قحوتيك أو كسابسن guddiga sagaalka xubnood ah oo la dhisay taaso ay ku tahay had gudubka soorka dalka intaas ka dib mudanayaasha golaha shacabka ayaa u gudagalay ajendaha labaad ee kulanka maanta waha mooshin ama soo jeedin ay gudoonka golaha u gudbiyeen xilibaano golaha ka tirsan kaas oo maanta ka mid ah ajendayaasha kulanka xiliban maxamed umar ciimoy oo ka tirsan xilibaanada golaha shacabka ee mooshinkaasi sayaxay ayaa xilibaanada waxa uu la wadaagay mooshin ujeedkiisu u yahay dhacdadii dhacday 29kii bisha 8aad ee sanadkan waxaana uu akhriyay mooshinkaasi iyo ujeedada xilibanadu ay u sayeen mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe gudoomiyaha golaha shacabka ayaa arinta ku saabsan dhacdadii 29kii bisha 8aad waxa uu xil saaray gudiga ku shaqada leh kuwaas oo uu sheegay golaha ay warbixin guud adib ugu soo celin doonaan xilibanadu waxay soo jeediyeen
إن جدي أمني لا قبل سنة لغو رجيو. مركا أي قبل سوي جدي وأنا تلا وحبون مركا أجنت كلا نويا أي وحنقه لها إن أنا حد الضاد كفرين جدي قبل سنة أمني قال لغو رجيو. مركا أي تلا نوقة كأن حد الضاد نقول إيش مركاس إني نقطة هذه مارتي أرتي يقول كجاران أو عدالة دي برنامج كي إنتي لو داعان أو مارتي أي كان عن روبوت نو كأن مركا حد الضاد نقول إذا مركاس إني نقول إيشا إذا أنا شرف تلا مركا هوايا وحنا نهاي هلوغو ريجيو جدّي أمريكا جدّي أمريكا وحنا كأتصلينا أخيراً هذه جنرال كلاك قدر يهاي للظلميين إن أتصور سارتين هذه أسيق قالت قالي أو قالت تيس أري هاي إذا كان إذا كسبينا بارمانك أرتاس إذا كوكيل واقع ولا شعبك إذا كصعب دان وحنا كوريجينا جدّي أمريكا أرتاس مقابل سنا بارمانك إن داسي كدب قدومي كحين كجدّي أريمه جدها يقول على شعبك حلي بانور أحمد ديري أي حلي بانور يقول على شعبك وحوا خيي وربحين تأخرين تسدحات ee hindis sharciyadka qaxootiga iyo meengalay doonka oo lagu soo diray aragtidii doodii xilibanada golaha ay ka dhiibteen aqrintiisii labaad kadib markii gudiga uu falanqeyn dheer ku sameeyay wuxuu ku soo koobay 7 cutub iyo 37 qodob waxaana la tiray qodobka 29aad firqadii 3 iyo qodobka 30aad وحان الله سو كرديي فرقد عصب قضبك صدني اللحاد فرقد جاء إيو قضبك سديدي لباتنات وحان الوسو عليي سدي هره أغو دنبين قدوميا قولا شعبك اي بارلمانك جمهورية فدرالك اي سوماليا ايا سو حري كولان كمانت قولا شعبك كالفرقي لبات وحان اذن كاني يعني حاصل كي أو ما ده يسوق أورين لليجنة ده نقول لده لو أحب هذا اللي ينسوه هرتجي سفي أنا لو أخيسته قف كي أركه أسيق أو بشغو كم كنا أم بما ده يفسع أف ما جري أما ده يفسع أنا أكست كم كنا وأحسن تلو سوق أوري وحبرورة هي أو ما ده يقول سو حريرة يا وأنا لو سو جبينة يا وحنا لنا هاي وأنا قال قلتنا هلا لها وأنا قال ما ده وهو أنا عينا قف كي ما كنا شيء يسوق سو بهذي يعني اسكو حماين ان هايسكي بدلو ما قناشا بلاش كا هايسكي اسيو كاساسا لولي جيدا سيو هاي شغيدي ساقات حكا اتكادو بيجنين هاو نغطو اللي وانا شرفت لأ مركا تاسا تدود كالين هاكي قلنو وحلوه ما باحنا واجبات كاميجي مارتين انا هيدا نغنى هيا وايس حسوسين ايو استوسين ان فرديلا ان تبع ارن تاس عمل ميشي كسو بحين دستورا مركا لسو نغطو عرمي دستور كالي ربا تيوتيت لوغ باهنيا لوغ دودو لغالي دونا هادانسا وكالا مكانانو وحالغونينا بارلان فريدا انشغيني بالغونينا ساسا لولي جيدا إلا بارد مكان كل يتفاس حيا بلو هاد ماركتي فريدا اوليس كدنبي اوليس كرابو واماركي كالفريد افراد نو فرمو ايا وحالا ربا هلوان كاستا انو اسي سابيو تاسال كاسا لوغو قد بينا قدب كان كال او ماركتي هاد نويا لو اقلين تي سيد حاد مري قدقين اي بلان قادين سو جيدينتي اني كدران بلان قادين sida ay hoosad keen oo qabo yani gudiga inay ku soo daraan noo xaqiijiyaan arbacada in maartay barmaan kor keenan ayaga ku soo dareen noo akhriyaan markaasna aan ansixino maanta maartay arintan aan sidaas aan u joogdo heer hoosadka la faraya in jaalis aan siino aad iyo aad ma masintihiin fadhigeena maanta waan xorin yahay assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh ibraahim gudla ishaaq raadiyo iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta golaha shacabka muqdisho محكمه سره ee dalka ayaa waxa ay u fariisatay dacwad maamul oo loo haysto maamulka gobolka Banaadir sidoo ku waramay wariyeena Cabdullaahi Amiin Qorshe dacwadani oo ahayd mid maamul ayaa garmaqalkeeda saddexaad ay u fariisatay maxkamadda sare ee dalka waxaana ka soo qayb galay dhinacyada ay qusayso dacwada ee kala ah shirkadda Power Technology iyo sidoo kale maamulka Banaadir sargaalka socday waxaa sidoo kale joogay mabasha gariyaqaanada xafiiska gariyaqaanka guud oo dacwada ku matalay maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka gariyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo ahaa gudoomiyaha gudiga garsoorka dacwada maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxay maanta ay taariikhdu tahay 12ka bisha sagaalaad 2023 u fadhiisanaysa gal dacwadeedka
أي سمدي ستهاي كو لبدكن يو صدحي اللباتن قرين محمد ولي عيسى أحمد وها قرين كشركة باور تكنولوجي أيها كه اللي دنكو ده وحي وقع بنيان مامور كقبل كبنادرة محكمة دا سيدوك لو حان وسو قد بني شرفت له قرش أي سن قبل كبنادر وسن ولي بحين وأسوق نادي موكل كينا قرش كاسو كلاه مليان سديتني لحكون سيال بغالي كونتون دولار وأغاسي كوح برشاد الله قبطو دكومنتي دا عن سوق دبنا فريا دياري واحدة الدقليقة أما وحياة الدقليقة أو أيغانا لو سميه دكومنتي دي أي نقدين سديت بغال تضباطني لبكون أفر بغال صدني تضبط دولار شهادوينكا حدا ليا على شركة دا او قرشahanay u ogashay ayna u diyaarisay markii horeba inta heshiisku socday in markaasi la siiyo ama dalabaadkeedu yahay in lagu fuliyo sida heshiiska uu qabo asagoo qarash ku akaday waxa uu gaarayaa 4 milyan 461,000 oo dollar Griyaqan Jibriil Umar Cilmi oo ka socday xafiiska Griyaqanka guud daacwada ka difaacay maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka ay la soo wadaageen xogtii ay u baahnaayeen taasoo ah lacagaha ku maqan waxa uu maamulka gobolka Banaadir nala wadaagay in 595,000 oo dollar uu xilka kula wareegay gudoomiyaha gobolka halka 900,000 oo February oo 2023 iyadana jirto labadaas qarashna maamulka gobolka Banaadir lagu leeyahay qarashaadka markii la isku daro waa 685,000 marka laga jaro qarashaadka shirkada ay ku dacwoonaysa ay ku sheeganeysa in adeeg service ah uu qabto maamulka gobolka Banaadir oo ah 1,943,900 marka laga jaro 685,000 oo dawladda hoose ay sida ku xusan warqada gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku cadeynayo in qarashka iyada ah ee shirkadu ku leedahay maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa su'aalo weydiiyay Cabdiraxmaan Umar Axmed agaasimaha maaliyadda ee gobolka Banaadir sababta heshiiska minaa bixitaanka waxaa loo cuskaday in ay qaali yihiin warqadaha ku inta yadooda eliidato labo in waraaqaha suuqa ay galeen oo lagu sameeyay been abuuro siyaasad darteed markaa waxa heshiiska sidaas loo cogsaday in looga baxo mudan gudoomiye arintaas oo heshiiska ka bixida iyo wargelinteeda iyo taas horta maamulka sare waay laakiin ana waxa ay qaybta technicalka oo waxa waay qarashaadka iyo diyaarinteeda laakiin heshiiska qoristeeda waxa diyaariyo la taliyaha sharciiga iyo maamulka sare gudoomiyaha gobolka taas minaani waa wax wala kamid taas arintaas guddiga garsoorka dacwada ayaa amrin dhinacyada ay soo dhameystiraan dhammaan dokumentiyada muhiimka u ah dacwada waxa uu dhanka kale maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska garyaqaanka guud amray in qubarada sharciga iyo dadka sida dhabta ula socda heshiiskani si wax badan looga weydiiyo ay keenaan fadhiga xiga waxa uu waaweyn ee laga yeelay waxa weeye waa security features ka ay leeyihiin dokumentiyada marka qubaradii inaad keensan kartaan halkan baa lagu soo bandhigi doonaa difaaca iyo doodina halkaas ka jirta waxa ma hasan tihiin marka fadhidna baa insha Allah in noo ballana maxkamaduna waa xirantahay Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe Warbaahinta Qaranka magaalada Muqdisho wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray tababar ku saabsan maamulka ganacsiga iyo saruqaadida xirfada dhalinyarada ka ganacsata beeraha sidoo ku waramay wariyeena Xabiib Axmed Cali wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya mudane Axmed Madobe Nuuno ayaa tababar ku saabsan maamulka ganacsiga iyo saruqaadida xirfadaha dhalinyarada ka ganacsata beeraha oo socda muddo 2 isbuuc maanta magaalada Muqdisho ugu soo xiray dhalinyarada baratay cilmiga beeraha iyo kuwa ku jira ganacsiga beeraha
tababarka oo ay soo qaban qaabaysay wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya casharana ay ka bixinayeen qobole isugu jirta Soomaaliya ajaanib ayaa muddada uu socday waxaa ka faa'iideystay boqolaal arday oo la baray xirfado fudud oo ka caawin kara maamulida ganacsigooda iyo in habka beerashadooda ay ku saleeyaan mid cilmiyaysan oo la jaanqaadi kara teknolojiyadda casriga ah sida ay qareen qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iideystay tababarka iyo macallimiinta bixinaya casharada agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa bogaadiyay dhalinyarada ka faa'iideystay tababarka wuxuuna ugu baaqay in aqoonta ee barteen ay u gudbiyaan saaxiibadooda kale barnaamijkan Soomaaliya iskale Soomaaliya dhan inta la isugu ma keeni karo intiinaana la soo xulay intiinaan inaad waxaad barateen gudbisaan shaqo ku gudbisaan aqoon ku gudbisaan sheeko ku gudbisaan ilaa muxuu ahay yacni aqoonta ay faafto ku faafto waayo haddii hadda businesskii samaysataan businesskiina wuxuu yahayba gudbintii waayo dad badanaa waxay arkayaan saa uga faa'iideysateen sidaana muxuu ahay u noqonaysaa in qoloba mar qaadato qoloba mar ka faa'iideysato wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya mudane axmed madoobe nuuno oo si rasmi ah u soo xiray tababarka ayaa dhalinyarada ka faa'iideysay tababarka kula dardaarmay inay aqoontooda kobciyaan si ay uga mari dhaliyaan hankooda ku aadan maamulida ganacsigooda iyo suuq helidda wax soo saarkooda waxaan kula dardaarmaa in aysan ku ekaanin fursadii iyo waxa barteen meeshan aad daba socotiin online aad gashiin dadka aqoontu leh arrimahan aad la saaxiibtiin habeeni maalin aad ka fikirteen sidaa uga mara dhalin lahaydeen hammigan ah in hal maalin aad noqotiin dadka ganacsada beeraha oona wax ka faa'iido mustaqbalna ka sameyn haddii jawigii dowlad ahaan aydan abuurno maalgashigiina ay idin keenno iyo aqoontii la rabay business plan in lagu dhisona aad hesheen waxaan ka hortaagan malahan in aad xaqiijisiin hammigaas oo ah in aadan noqonin shaqo raadiya aad noqotid shaqo abuure inaad noqotiin arrintaas aadan idinku dhiirigelin doonaa waxaana idin xaqiijinaa tat kelii kuma ekaan doonto inay training bixiso marka ay iska cararto programmi badan oo daba socda trainingkan ciddii ka faa'iideysan kartana looga faa'iideynayo yaa waddada ku soo jiro ugu dambeyn wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhalinyaradii ka faa'iideysay tababarka oo dhexlay aqoon wax ku oola Xabiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen sharciga ciidanka booliiska koonfur galbeed sidoo ku soo waramay wariyeena Siraaj Sheekh Isxaaq qosimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada koonfur galbeed mudane maxamed nuur maxamed macallin oo ay weeliso guddoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada marwo shamse maxamed yarow ayaa si wada jir ah u shir guddoomiyaha kala fadhiga lixaad kulankiisa labaad oo ay soo xadireen kontan xildhibaan iyadoona ajendaha kulanka uu ahaa akhrinta labaad ee hindisi sharciyeedka ciidanka booliska koonfur galbeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee koonfur galbeed ugu horeyn golaha wakiilada ayaa su'aalo weydiiyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee koonfur galbeed oo wasaaraddiisu ay soo diyaarisay sharciyagani iyadoona intaas kadib wasiirka uu ka jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada ay soo xadiray kulanka saxa waxa arkay ciidanka booliska Soomaaliya wada qoraya ciidanka booliska in halay ee laakiin heerkaas wali kuhina dastuurka dalka kuhin wali kuhina dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed kuhin dastuurka dalka wali sheegay dowlad goboleedada in iyo waal diraayaan ciidan gaar ah oo booliis ah iyo ciidamo kale oo heyado kale ee laadka hadda booliiskani la taalo marka maadaama dastuurka ma ogolaaday kan koonfur galbeedna ma ogolaaday inuuna ciidankaana suubsano sharcanaan suubsano waajib maamul goboleedena suubiyan una lay miinay marka taasiyana walay buu ahaa walay kulanaa walaay dastuurka ma ogolaaday oo una suubsani hadda darajooyinka sharciyada safaylaha faafahay iyo olo qorxaw sharciga booliiska dowladda dhexe iyo olo rahaaw yaabka salaad ku guuray inta badan sharcigan walay buu ahaa walay la jaan qaaday sharciga ciidanka booliiska Soomaaliyeed la jaan qaaday darajooyinka iyo xuquuqaadka ku sumin yihiin sharciyada ku sumin yihiin
دبجون كحالنا مدحويني حقن له حالنا تليا عيدن كبليس كحقن له سدي شرعي بليس كهاي لا انترنين كقرم مركا ايدن ما سنيه حلوان كسؤالو سؤال ايدن فايلان هاي انت سيكا ديب كسمها قدوميها بارلمان كا محمنور محمد معلن ايا حد قليي انسحين تا شرعي قاني قصي انا قلني وحاصل اليه ورد وبعا فتر شبار madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka koonfur waa baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxay kulan la qaateen maamulka ee waxgaradka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan sida uu tafaasiisha warkan noo soo diray wariyaha Qaalid Ilka Cabse madaxweynaha ku xigeenka dowlada Hirshabeelle mudane Yuusuf Cabdi Hagar Dabageed xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbuurooshe way weheliyaan xubnaha ka mid ah labada golaha dowlada Hirshabeelle taliya qaybta dowladnimada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin gudoomiyaha hore ee gobolka Kiraan Cabdi Fataax Xasan Afraax oo howlo shaqo u jooga degmada Muqokori ee gobolka Kiraan ayaa kulan degmada Muqokori kula qaatay maamulka iyo waxgaradka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ujeedada kulanka ayaa daarnaa saddex qodob oo kala ah diyaar garowga wajiga labaad ee la dagaalanka argagixisada isxogoreysi ku aadan baahiyaha ka jira degmada iyo waliba la dagaalanka burcada xilliyada qaar isku daya inay dhibaatooyin dadka musaafirka ah xildhibaan cabdullaahi maxamed cali sanbuurooshe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda soomaaliya ayaa bulshada reer muqokori u sheegay inay u diyaar garoobaan ciribtirka wejiga labaad ee argagixisada qaraabo annaga meeshan waxaanu maanay annaga uurkoola nahay maxaasaan ku soo ballannay haddaan nahay xawaale iyo madaxweynihii soomaaliyeed iyo dad fara badan oo soomaaliyeed oo deegaanka nala weego dadka galguduud degan oo wabxa ugu horreysa ee ku jirto ay ku jirto war xoolo dadka degan oo ku jiraanoo warkan ayaa qarinay habar gidir iyo abgaal iyo murusado iyo xawaalo waa soo ballameen kow inaysan dagaalka iskaga bixin difaac isla galaan difaacna anagu ma rabnaa nimankaani annaga labadeenna mid waa inuu dalka u haro sideedaba dadka in laysku dhex rafaaday ma waa caraf ayaguna xagga hadday joogaan intana dhiigbaxun baa ku jiraynaa soo ma waa inaan go'aansanaa labadeenna shabaab iyo annaga ama shabaab iyo inta la halmaasha midkood dalka inuu haro annaga iyo nolol iyagaana kala dhex jira annaga iyo wanaag iyagaana kala dhex jira adduunkana iyagaana kala dhex jira deegaankan dadka ka soo jeeda dabadda jira haddii boqol doolar laga qaadi keliya iskool loo dhisi karaa oo loo dhisi karaa jid oo loo dhisi karaa waxaan ku dhahay isbitaal oo horumar la gaarsiin karaa ba nimankaas islaanna ma ahan bini aadanna ma ahan waxaan ku fikirinaya waxay ku fikirayana shaqo isku ma laha meeshaan hadda hadday joogi jireen annaga maa isugu maa karin idinka maa isugu maa karin waxaan maqli jiray berigii horeeto nimanka inta naagahooda fuula iga soo xaraari leh wallaahi billahi tilaa iyaga kuwaas oo isku mid wax islaamaa lama arko hadda saas maamar ku joognaa anagu diyuusnimadaas ma qaadanaa qaraabay marka anagu meeshaan waxaa u imaana waxay tahay kow annaga muwaafaqaanahe idinkuna muwaafaqa noqotaan habeen t v-ga qaranka ayaa daawanaysaan imikasi wararka dibadda xiisada dagaal oo u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa sare u kacay madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay weerarto bartamaha Tehraan si ay u dabagasho kuwa uu ku sheegay inay ka dambeeyaan in ka badan 20 isku day oo Iiraan ay ku beegsatay danaha Israa'iil iyo Yuhuudda caalamka isaga oo ka hadlayay shir amni waxa uu sheegay in Israa'iil iyo xulufadeeda ay sanadkii tagay sameeyeen 72 weerar oo ay fashiliyeen Yurub iyo Afrika iyo koonfurta Aasiya iyo koonfurta Ameerika waxa uu intaasi ku daray inay isku dayayso inay qaado weerar dheeraad ah waxa uu sheegay Israa'iil inay ka daba tegi doonto wakiilada ku lugta leh shirqoolada taliyayaasha Israa'iil ayaa waxay Iiraan u aragtaa cadowgeeda ugu weyn iyadoo xiganaysa baaqyada Iiraan iyo taageerada dagaalyahanada ee ku sugan meelo u dhow xuduudda Israa'iil Israa'iil ayaa sidoo kale ku eedeysay Iiraan inay raadinayso hubka nukliyeerka ay haysato Iiraan warka idinkaga imaanaya t v-ga qaranka waa inaga intaa anigu raxmi yuusuf jimcaale ayaa idin warramayey waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeenna habeen